السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن وناكسن دابديال ميلو الباجوكتان يسو البو آد نودا ونيسان هالكني ودولة دمت تي في وعن نقص الباتان ورقي وقودن بيا رماها سوماليا تارغو وحيكو بيغان تايكوبي توانكا بيش سدحات سنده لبدا كون يوكوبي الباتانكا ودبدا هقوة وينات كودا بندون تان واركينا دولة دمت تي في نوحا كبدا مدحوينها مابولكا بوتلان مدن سعيد عبد الله الدني او كالدري قريه سدقان كبوساس وهدو محاي تاي سببتا حوق يعني دكاهي نوات كدا بندونتان قد بدا كلاد وركين كدا بندونتان نادابا ديار وحا كبدا تلالك عدر كسف مركي كوبين سقالي تبان لوغو ترقليه دالك سوماليا او لقيه دالك كيا هدو محاي تاي سببتا وربحين لياب لها يعني دين هينا وات كدا بندونتان qodobada kala adwarkeena caawa ku daawan doontaan waxa kamida amar uu bixiyay madaxweynaha waqtigii sadabaade mudane maxamed abdullahi farmaajo oo markaasii la dhaqan galiyay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka oo lagu soo waramay in ay afar kooxood u kala qaybsameen iyo waxa aad ku daawan doontaan nadaabadiyal dal maanta ra'iisul wasaaraha dalka Israa'il Netanyahu u diiday in hawadeeda uu dulmaro qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daaban doontaan warka habeenimo dabadeyaal intaan gudagirin qodobadaasi hadii ay tahay markaad kugu horeyso aad soo booqatay waxaan ku leenahay anaga ilmaamin subscribe gabadhalka furo si buqalad warbixinadaan soo gelino aad u noqoto daawadaha oo hore muqaalku soo gaaro asxaabtaada la wadaay karta wax afkaar aan qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa waadna ku maasantiin ayaynu gudagalno warkii oo dhan wareegto kasoo baxday maanta xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa lagu kala diray golaha deegaanka degmada Boosaaso ee gobolka Bari madaxweynuhu markuu arkay warbixinta xafiiska antidhowrka guud ee dowlada Puntland markuu arkay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta dowlada Puntland markuu tixgeliyay go'aanka maxkamadda sare ee ku saabsan kala dirida golaha deegaanka degmada Boosaaso waxa uu qaatay koow waxa la kala diray golaha deegaanka degmada Boosaaso laba xeerkan waxa uu dhaqan galayaa markuu madaxweynuhu saxiixo oo na saxeen madaxweynaha maamulka Puntland mudane Tiri ayaa dhawaan shaqo joojin ku sameeyay gudoomiyaha degmada Boosaaso iyadoo aan markaasi la shaacin sababta uu sidaas u sameeyay wareegtada cusub ee loo kala diray golaha lagu muxsin goorta la soo dooran doono maamulka golaha deegaanka ee degmada Boosaaso Boosaaso dhawaan waxa ka dhacay weerareal shabaab ku qaadeen xabsiga dhexe magaaladaasi waxayna sheegeen in ay kala baxeen ugu yaraan 400 oo maxaabiis hase yeeshee maalin kadib weerarkaasi madaxweynaha maamulka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay in qaar la dilay qaar la qabtay xubnihii soo weeraray xabsiga dhexe magaalada Boosaaso dowladnimo TV ayaa daawanaysan talaalkii COVID-19 ee loogu deeqay dalka Soomaaliya oo ka mid ahayd dalalka ka faa'iideystay mashruuca COVAX oo ay markaas hirgelisay hay'adda caafimaadka adduunka WHO oo ay kaashanayaan isbaheysi dhowr ah ayaa waxaa laga dejiyay dalka Kenya. Xogta aan helay ayaa waxay sheegaysaa in talaalkaasi oo ah nooca COVAXIN oo markaas lagu sameeyay dalka India laga dejiyay magaalada Nairobi ee dalka Kenya kaas oo 3 Maarso laga soo qaaday dalka India si loo keeno dalka Soomaaliya. Si hay'aha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay waxana laga weydiyay ayaa sheegay in talaalkaasi loo geeyay dalka Kenya arrimo dhanka farsamada ama socdaalka maadaama ay ku dooday in ay maamulayaan hay'adda UNICEF iyo WHO ee qaramada midoobay xarumahooda waaweyn ay ku leeyihiin caasimadda dalka Kenya. Talaalka waxa uu yimid oo uu transit ku yahay dalka Kenya waxa la filayay in khamiista ilaa sabtida uu soo gaaro dalka Kenya. Waxa ka shaqeynay soo dejinta UNICEF iyo WHO oo waxa uu ka yimid dalka India waxa uu hakad ku yahay Kenya. Wasiirada oo la weydiiyay sababta kalliftay in talaalka uu ku hakado dalka Kenya iyadoo ay xiisad kala dhacayso ayaa ku jawaabtay caafimaadka siyaasad magalo oo waxa ka shaqeeya UNICEF iyo WHO wayna imaaneysa ayay tiri. Soomaaliya ayaa waxaa loogu deeqay 3,000 oo goojo taasi oo noqonaysa qaybta ugu horeysa ee talaalka ay sugeysa Soomaaliya
oo markaas lagu sheegay 1,200,000 waxa uuna ka degay 4 maalin kor magaalada Nairobi. Wasiirka arrimaha dibadda dalka India Subrahmanyan ayaa horantii bishii Maars shaaciyay in India laga qaaday talaalkii Soomaaliya isla markaana uu ku sii jeeday caasimadda dalka aaseeshe waxaa 6 Maars laga dejiyay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Talaalka India oo ay sameysay shirkadda Bharat Biotech ayaa lagu magacaabaa COVID-19 wuxuuna wax ku ool u yahay 81% marka loo barbardhigo talaalka AstraZeneca ee UK waa 86%, halka talaalka Mareykanka ee Pfizer iyo Moderna ay kala yihiin 94% iyo 95%. Cudurka safmarka ee corona ayaa waxa uu mar kale si weyn ugu soo labakacday dalka, gaar ahaan caasimadda oo toddobaadyadii ugu dambeeyay laga diiwaangeliyay kiisaska ugu badna. Mana jirto tallaabo adag oo markaas laga qaaday faafinta COVID-19. Talaalka la filayay inuu soo gaaro Soomaaliya xilligan ayaa waxa uu yaalaa dalka Kenya, waxaana loogeen qaabka loo qaybin doono, inkasta oo ay wasiirka caafimaadka sheegtay in wajiga koowaad markaasi lagu bilaabi doono shaqaalaha caafimaadka iyagu markaasi la tacaalayo bukaanada uu soo ritay cudurka safmarka ee COVID-19. Dowladnimo TV ayaa duri daawanaysaan, iyadoo markaasi la fulinayo amarka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha jamhuuriyadda iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay howlgallo ballaaran oo cadowga lagu ciribtirayo ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobollada shabeellooyinka. Taliyaha howlgalka hogaaminahay oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in howlgalkan markaasi lagu qabtay 18 maleeshiyaad, kuwaasi oo qaabilsanaa minagelinta waddada u dhexeysa Tixseele iyo Afgooye. Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan qaybihii dambe ee warkeena ayaan ku sisiqeynaa. Warbaahinta Dowladnimo TV ayaa 2 isbuuc ka hor tooshka ku iftiimisay xubno ka tirsan golaha midowga musharaxiin oo qaarkood la waayay halkay ku dambeeyeen. Waxaa hadda soo ibaxayaan warar kale oo ku aadan in isbahaysiyo ay ka dhex bilowdeen golahaasi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Sharif Sheekh Axmed ayaa isku dhinaca ka soo jeestay, iyadoo siyaasiyiinta qaar ay u muuqdeen kuwo aan jeclaysanin habka wax loo wajahay golaha dhexdiisa. Gurubka koowaad ama qaybta koowaad ayaa waxay kalihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Sharif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiqaadir Cali Cusable. Qaybta labaad ama gurubka labaad ayaa waxaa ku jira Cabdikariim Xuseen Guleed, Daahir Maxamuud Geel, Cabdi Naasir Cabdulle. Gurubka saddexaad ayaa waxaa kaliya ku jira Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare hore ee dalka Soomaaliya, halka gurubka ugu dambe ama gurubka four ama gurubka afraad ay ku kala jiraan Shariif Xasan Sheekh Aadan, Xuseen Cabdi Xarane, Ridwaan Xirsi Maxamed iyo Professor Gandin. ugu dambeyn, daawadayaal, ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu baajay safar uu maanta ku tagi lahaa magaalada Dubai ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. qorshaha socdaalkaasi oo shalay arbacadii laga warheliyay ayaa Netanyahu si kadisa u sheegay in uu ka laabtay safarka Imaaraadka uu ka aadi lahaa Khamiista maanta haydan. Dowladda Urdun ee Boqortooyada Carbeed ayaa diiday in hawadeeda ay dul marto diyaarad wado ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Netanyahu, waana midda keentay inuu ka baaqsado socdaalkiisa. xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa bilihii lasoo dhaafay ahaa mid wanaagsan, oo xitaa labada dhinac ay markaasi safaarado kala furteen isfahamka wanaagsan dhex yaalla awgees. qaar ka mid ah dowladaha Carabta ee Islaamka ayaa aad uga carooday qorshaha UAE ay markaasi kula saaxiibtay maamulka Yahuudda oo dagaal badan sameyn kara Islaamka dhexdiisa. guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo aad kala socotayna Dowladnimo TV. intaan daawadayaal, warkankiisi aan ku kulmi doonana waa baahda Dowladnimo TV oo idinle. sidaas, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.